هو نينكان هونغاريا دوب سونغاريا رومانيا. رومانيا واية في فيل كيندا كفاك ينومن بس فاي كيندا على قاعتي محكمة دي أخر تاجن هاي وآب وأوين يا وجدا سوماليا بليس شير كرايا أونلاين كرايا سبسكرايب لها جنالك نوزو دعاية أسق وقاسا والله وأوي يا ناكتي سوى استشي أوي دمتي الوقت في عنكم أحد لايو ولقد في عنا سبق ما حد لا يواكنا محكمة دي هرت أجنة محكمة دي وطن سهرت أجنة تاجنة هاي اللي بعنوك بالجا قاتي أنا جو ضد كان المه على جا قاتي إن جروب نخونا أو إسكاشنا بنجو تلاقي لي ضد بدن بعدين يمكن الحياة أو عرور على جا قاتي أصور مانيا إن واكاسا في البيستو دين كيندو what دين كيندو في البيستو في فيديا دين كيندو سنم سنيا دست جنتلمنس اي بيت سيدو لغتي سما فهمي ولا غير صوتي سي بنياري كيندر اي فراو دست جنتلمنس تدوا سنه عنو جيره 4 سنه على هيستا سو شيغاي دسان او فهمي لان ولا اسفامي عشان فرض اسم فهم وايه محكمه بان هورتا غنا بليس كليب كان اي شير غري نون سو دعيه دد كان ما لا قاطه وا كانا استرجسيس واي وجدان دك سي ويناي ابياش ويناين اني ابي غرب تاغن مجرو نين كان وحا كدمتي حاسكي سبا كدمتي وي دمتي حاسكي سي اسغا وا كان واتساب كان كلا قادني فون ستو سنتو سي سي حافظ التوبنات دكي انا حافظ كوبي توبنات من دكي انا هاي واتساب بان كلا قادن دين فرو بشتو بنلا لا ماني فرو عمرلو فيرتي فيرتي عمرلو فيرتي علشان وي دمتي ناكتي سي ilma laga qaatay sabtaas oo dhimatay walaalayaal oo noo share garay oo noo like garay oo noo soo duceey maanta waa maalin khamiis ah insha Allah biin Allah al-Karim gelinka dambana jimceeynu gali doona meeshan bal hadda taagana aniga asaguba asaguna iyo aniguna isku waqti baan u nahay 9:10 buu galaya ana 9:10 baan gali doona insha Allah biin Allah al-Karim asagii waa kana meeshan taagan een rufiya marxaba ugu jeeda soo socdo laakiin asiga ayay u taala waxa uu sheegi doono iyo waxa uu dhigi doono marka hadaa kaasa kullay ninkani waa aabe ilma laga qaatay oo yeeya een anigana waxaan hooyo ilma laga qaatay de aabe ima garab taagna Soomaaliye wadanka dhibaatada saaki jirta dadka ku nool aan wadanka ogeyn ninkani waa aabe ilma laga qaatay oo noo sheeganay YouTube ka gelinayo wuuna ii sheegay inuu dad badan oo haayo laga qaatay ilmo een marka على كل حال وحواي إن وجددي ده وحواي إن عن إن عن إن عن أنا وجروبنا هاي إس جروب السنة إس كحاس السنة كان إلما على قاتي مركا ده وكاسة محكمة دن عدالة دي مطالو عدالة دي مطالو حال كسر إحنا وش وجد أقف صو صعده وأنا أكيد دونا بلا سبنا ولا يمادو إن شاء الله بإذن الله الكريم إن حد وكاسة على إذن أركو dadkan oo dhan waa dad ilmo laga qaatay laakiin de aniga ninkan bay noogu xanuun badan tahay ninkan ilmihiisa 7 sano lagu qaatay 4 sano ay maqan yihiin hooyadood way istishay waa kana waa ninkan soo duceeya please share garaya like garaya waxa maxkamada laga soo dhaho waan la soo socodsiin doonaa insha Allah sigaarkiisa ugu shubay kan stress haa waa dareemaya marka soo duceeya dhamaantiin meel kasto aad joogtaan كليب كان إيسي شير كريه إيه لاي كريه وحيالها ودنك كشيك يا واكاسا هي واكاسا ها أساق مركا ويحي واربحينو عن سين كرو عن سين دونا إن شاء الله قف بانك وودي بيا بير لو قد فهمي يعني مركي عن مياش كسو بحنو قف كسيان لحل لي دونا وان عاوين دونا ديو كل قالي إسلام بوحي المكمة قيين هاي سعاوية شبيتا صبحوا لي هاي إن شاء الله أنا جا عبارة من كده مبينة يا أنت على ذيك الحالة من كده مبينة يا نخ سايد ولي وقتي وأنا هايستا مش من تاجنا هاي هذا وحي كده مبينة باريس توم بنجليا آه
baaritaanka un baan gelayaa, maxkamaddu iska dareemi kartaa, laakiin aniga saaka uma socdo inaan ayaga wax ka faa'iidayo, umana socdo inaan ayaga wax iga faa'iidayaan, laakiin tiqtiqsi waan socdaa. Wax tiqtiqsi la dhama taqaanaan. Inaan soo tiqtiqsado un baan rabaa. Marka soo duceeya, soo duceeya. Wallaahi dad badan baa cadaadis igu saaro, igu yiri bal tag waxaad kala soo kulantid aan aragno, laakiin inaan wax kala kulmo umaan imaanin meeshan. Waxaan u imaaday inaan anigu wax walba u caddeeyo. Marka waxaan ka faa'iidayaana ma jirto, kolley waa naaga cusub baa la yiri, naaga cusub wixii aad wejigaad kala soo kulantid baan arki doonaa. Marka wejigaan kala soo kulmo ayaan arki doonaa. Isi sheer garay oo ilaa garay oo isoo duceeya. Waddankan cunsuriyad xun baa ka jirto, waddankan dhibaato badan baa ka jirto. Inta ka badane aan soo wado na way kasii tiro badan yihiin. aniga meeshan wallaahi dee aniga unba diga maqashaan cunsuriyad baa ka jirta. Waad aragtaanban umalaynaya cadaankiina dhibaatada lagu hayo, sababtoo ah yurubiyan asal ah isaga maaha dhalada, maadaama uusan austriyaan ahayn. Dee waa la gumaysanayaa, waana la cunsuriyeynayaa, waana la dhibaateynayaa. Marka kolley dhibaatadaasi dad badan bay u taalaa. Intay ku dhacday ku dhacday, intaas ku dhicinna way kasii taxadiri doonaan baan umalaynayaa. ilaahay idinkuma keena annaga dhibaatada nagu dhacday, ilaahayna idinma tuso dhibaatada annaga nagu dhacday. Saaka dee iyo subax kale waaye. Anyway, hadda 2 daqiiqo ka bacdi inaan galaan rabaa meesha. dheeraa meesha u socdaa. Rufyaanadii kilibkayga hore way sii turjumeen. Haddana kilibkaygan dambe inay turjumaan baan rajaynayaa, inay sheegaan baan rajaynayaa. Xulufaysiga socdo, awal carab badan baan hayay. Insha allah ayagana mar baan soo bandhigi doonaa. Dad badan waxaa jiro kaamirada ka dhuumanaya oo ku dhahaya kaamira ma doonayo, laakiin aniga iyo ninkan iyo dad kaamirada usoo bareeray baanu nahay. Dad waxaanu nahay maxay ahayto diyaar u ah inay wax walba ay sheegaan. Dad waxaanu nahay dulman. Marka mar haddaad dulman tahay, dee weeso kuuma dhowrna. Soomaalidu waxay dhahaan weeso kuuma dhowrna, weeso nooma dhowrna. Anigu waan dulmanahay, isaguna wuu dulman yahay. Maadaama dee aysan weeso noo dhowrnayna, waxaan ka cabsanayna meeshan ma jirto. Marka anyway, hadda 30 sekind baa ihaaray, 30 sekind baan la hadlayaa, kabacdi meeshan gelayaa. Ballankaasaan leeyahay, ballankana tiiqtiiqsi waan u socdaa maahane. Anigu calaacala ma socdo, ilmaa la isoo celiyo uma socdo, ilmayna is isoo celinayn waan ogahay. Ballan hala ii kordhiyo uma socdo, ballan is ii kordhinayn waan ogahay. Inaysan wax ii qabanayn waan ogahay. Laakiin dee mararka qaarkood inaad soo tiiqtiiqsatidoo waxaa tahay aad dadku tustid, aad bay u wanaagsan tahay, aadna way u qurux badan tahay. Saaka boorsada 2 xataa magaceeda u jeedaan, ayagoo igu cunsuriyeenayaan. Waxay leeyihin ajaanib boorsadaas ma qaadan karo, 1,000 iyo 200 kama bixin karo euro. Anigana tiqtiiqsi aa u socdaa. Bye, peace and love. Like, share, subscribe ka ballan noo ah.